waxaan ku yeeray inaan magaca golaha ku taxsadeeyo shamisa bokor oo Guduudo Carwo ku magac dheeray. Waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee afkooda iyo codkooda gobolnimo doonkii kaga qayb galay istimaarka. Dadkii heesi jiray berigii hore siyaasiyiinta ayaa ka dagaal kulla xag gobolnimo doonka, dadkaasay ka mid ahay. Ilaa maalintaa ilaa maantana ayay jiibsanaysayna halgankaasu bay ku jirtay. Magaca golaha iyo kaygaba waxaa ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii sii jano siiyo ilaahay inuu roonaado. Qaraabadeedii iyo ciddii ay ka tagtay in ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Qarankana waa ka tacsiyadeedin qof qaran baa waa mahadsantii.